runtii shirkaasi saldhiggiisu isna wuxuu raacay waddadii hore oo ku saabsanayd in labada in waqtigeedu uu ku dhaco doorasho laysla ogol yahay inay dhacdo. Wixii markaa ka dambeeyey dabcan halkaas waxaa iyadana saldhig noqotay madaxweynuhu codsaday in uu ku noqdo magaalada Muqdisho la soo tashado baarlamaankii halkaa jiray shir 15 August dib laysugu soo noqday. Muddadaa wixii ka dambeeyey oo shirku uu soo idlaaday, dabcan dalka isbeddel siyaasadeed baa ka dhacay, prime ministerkii baa meesha ka baxay, oo iyadoona runtii saameynteeda siyaasadeed ahayd qaybna uu ka ahaa heshiiskii dhusama reebtu. Intaa wixii ka dambeeyey waxa aan sugaynay isbeddelkaas oo ah hay-addii fulin lahayd wixii lagu heshiiyey inay soo buuxsanto. Shirkii 15-ka loo ballansanaa madaxweynaha iyo 3 dowladood oo xubnaha ka ah ayaa yimid. Madaxweynaha Jubbaland xanuun dartiis buu u maqnaa haddii ay wax u weheliyeenba, laakiin Puntland waxyaabo ay tabanaysay oo lahaa arrimahaas inta ka horeysa hal la buuxiyo darteed ayuu u qabsoomay u imaan weyday. Runtii iyadoo intii badneed wax laga xalliyey, la jeclaa in la yimaado, haddana waqtigii kuma uusan simin, ma aysan dhicin. Waxa aan ku jirnaa waa process. Haddii taasi aysan dhicin, dabcan Puntland hadda waxay xamar u timid wixii ay ka baaqsatay iyo sababahay u baaqsatay inay halka ay ku soo idlayso oo wixii ka dhiman heshiis loo dhan yahay oo ahaa qodobka 1 oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 labaduba wuxuu ahaa in mar walba la helo doorasho laysla ogol yahay oo loo dhan yahay. Taasaana saldhig u ah hor u socodka dowladnimada Soomaaliya. Dabcan Puntland shalayna waxay u taagnayd midnimo Soomaaliyeed iyo dalka horumarkiisa. Waxa ay Dhuusamareeb 1 iyo 2 u joogtay waxay ahayd wixii culays soo jiray in laga baxo. Waxaad ogtihiin imaanshaha Dhuusamareeb la yimaaday ma aha inay dowladuhu kaliya ku shireen, waxay qayb ka ahayd nidaamka dowladdiska Soomaaliya. Waxay garab iyo gaashaar u noqotay dowladda Galmudug oo runtii muddo khilaafaad ka jiray, doorasho cusub ka dhacday. Waxay u ahayd inay dhiirigelin ugu noqoto in nidaamka dowladeed uu taabo galo. Waxaan runtii farxad gaar ah gelinaysa in intaan Dhuusamareeb baabuur ka raaco oo gaalkacyo ku tago, waxay qayb ka ahayd nidaamka aan kaga shaqaynayna dalkan wadajirkiisa, dhibaatooyinkii soo maray in meesha looga saaro, in dowladnimada la taabo geliyo. Dhuusamareeb 3 wixii ka dhacay golahan ku furfuri maayo. Waan u imid, waan ka ballansannahay. Madaxweynaha xaalimahan habeen horaan wada cashaynay, haddana waan ballansannahay. Waxaan rajaynayaa dalkan in waddo saxa loo furo oo dantiisa ka talinaysa. Dabcan qayb baan ka noqonaynaa, waana u soo diyaar garownay intay qaadanayso ha qaadatay. Oran mayno maalmaan joogaynaa, hadday kalifayso bilo waa joogaynaa in xal Soomaaliyeed la helaan diyaar u nahay.